assalaamu calaykum ila dhagayso sheekadan xikmadda badan oo cajiibka badan waxaa jiray zamanadii naga horreeyey wiil dhalinyaro ahaa wiilkaasii dhallinyarada ahaa waxa uu ahaa mid mar weliba ku mashquula waxyaabaha hareerihiisa ka socda mar weliba waa uu ku mashquuli jiray oo waxa uu gaarayba naftiisa inuu illaawo mar weliba waxa uu ku mashquuli jiray waxyaabaha hareerihiisii ka socda waxa uu ahaa mid jecel inuu ogaado wax weliba oo ku saabsan axwaalaha dunida oo waxa uu noqdayba mid daqiiqad weliba ku mashquulan waxyaabaha hareerihiisii ka socda wiilkii dhalinyarada ahaa waxa uu dareemay in uu ilaaway naftiisii oo uu mar weliba ku mashquulayo waxyaabo isagu aanan qusayn wiilkii dhallinyarada ahaa waxa uu gaarayba ilaa heer uu naftiisa dhibsado waxa uuna go'aansaday in uu iska daayo dabeecaddaasii oo ilowsiisay nafsaddiisii shaqadiisii iyo dhammaan howlihiisii waxa uu ahaa mid mar weliba diiradda saara waxyaabaha hareerihiisii ka socda aad ayuuna u jeclaa inuu ogaado waxyaabaha isagu aanan qusayin wiilkii dhallinyarada ahaa si daran ayuu naftiisii u dhibsaday waxa uuna go'aansaday inuu iska dayo dabeecaddaasii liidata balse waa uu noqon waayey mid iska daya dabeecaddaasi wiilkii dhallinyarada ahaa waxaa loo sheegay magaalada bartamaheedii in uu deggan yahay qof garaad ah oo aad u caqli badan waxa uu raadiyey garaadkii sidii u raadinayey waa uu helay garaadkii waxa uuna u sheegay dhibaatada isagu haysatay waxa uuna ku yidhi noloshaydii mustaqbalkaygii waxa aan ka jeclahay in aan ogaado waxyaabaha hareerahaygii ka socda oo mar weliba waxaasi ayaan diiradda saarayaa oo waxaaan ilaaway mustaqbalkeygii mar weliba waxaasi unbaan dabagalaa ilaa heer waxa aan gaaray noloshaydii in aan dhibsado qofkii garaadka ahaa ayaa ku jiri wiilkii dhallinyarada ahaa dhibaato daran ayaa ku haysa balse waxaa jira qof xigmad badan oo deggan magaalada bannaankeeda wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa ku farxay hadalkii garaadkii aad buuna ula dhacay waxa uuna ku yiri nolosheedii oo idil waa aan nacay oo waa aan ku silcay waxa aan doonayaa in aad ii tilmaanto qofkaasi xigmadda badan balse odaygii garaadka ahaa ayaa ku yiri wiilkii dhallinyarada ahaa wiilyahow dhallinyarada ah qofkaasi xigmadda badan waxa uu jecel yahay in ay u tagaan dadka caqliga badan amase xigmadda badan gurigiisii waa qasri aad u weyn oo qurux badan balse waxaa ka horeeya xujo aad u adag xujadaasi haddii aad ka gudubto hubaal waa aad la kulmaysaa qofkaasi xigmadda badan waa aan aadayaa oo waddadaasi waa aan marayaa oo waxa aan doonayaa si deg deg ah in aan kula kulmo qofkaasi xigmadda badan balse odaygii garaadka ahaa ayaa ku yiri wiilkii dhallinyarada ahaa wiilihow dhallinyarada ah qofkaasi xigmadda badan waxa uu deggan yahay magaalada bannaankeeda waxaa jira waddo ka baxda magaalada waddadaasi ayaad maraysaa oo waxaaad arkaysaa buur aad ugeyn buurtaasi hareeraheedii waxaa maraya laba waddo labadaasii waddo waxaa kala taagan laba qof oo dhallinyaro ah labadaasii qof waxa ay ku tilmaamayaan waddada loo maro khasriga xaakimka balse waxa aad ogaanaysaa labadaasi qof oo labada wadda kala taagan in aadan weydiin karin waddada loo maro khasriga xaakimka labadoodiiba waxaa lagu ogolyahay kaliya in aad weydiiso hal qof waxaa la doonayaa labadaasii qof mid ka mid ah kaliya in aad wax weydiiso waxaana lagu ogolyahay laba su'aalood kaliya waxa aad ogaanaysaa labadaasii qof oo kala taagan labada waddo mid inuu yahay qof been badan oo beenaale ah midna inuu yahay qof run badan oo daacad ah labadoodii mid-un kaliya ayaad weydiinaysaa laba su-aalood su-aashuna midda hore waa in ay ahaataa in aad weydiiso dariiqa loo maro xaakimka gurigiisa midda labaadna adiga ayaa og oo maskaxdaadii iyo caqligaadii ayaad ku raadsanaysaa balse haddii aad la kulanto midka beenta badan oo uu ku tilmaamo waddada loo maro kasriga xaakimka dariiqaasi haddii aad marto waxa uu ku geynayaa kayn aad dhuweyn oo ay ku nool yihiin xaywaano dad cun ah haddii aad marto waddadaasi hubaal waa aad geeriyoonaysaa oo bahallada ayaa ku cunaya waa aan dadaalayaa oo waxaan iskudayayaa in aan ogaado midka ii tilmaamaya waddada saxda ah wiilkii dhallinyarada ahaa waxa uu soo aaday waddadii loosoo tilmaamayay sidii u soo socday waxa uu la kulmay buur aada u weyn buurtaasi hareeraheedii waxaa marayay laba waddo labadaasii waddo waxaa kala taagnaa laba qof oo dhallinyaro ah

oo kala taagan labada waddo mid ka mid ah in uu beenaale yahay balse wiilkii dhalinyarada ahaa waxaa u dhinneed su-aashii kale aad ayuuna uga fakaray mar waxa u isku dayay midka isaga su-aasha uu weydiiyey in uu yahay midka runta badan oo uu maro waddada loo tilmaamay balse naftiisii ayuu u cabsooday waxa uuna isku dayey inuu caqligiisa ka shaqaysiiyo oo uu ogaado labadaasii qof dhallinyarada ahaa midka beenta sheegaya iyo midka runta sheegaya wiilkii dhalinyarada ahaa wax badan ayuu fakarayay balse ugu dambayntii waxa u eegay kan waddada dhanka midigta ah ka taagan labadii qof meesha taagneed waxay ula ekaadeen inay yihiin dad isku eg oo isla dhashay wiilkii dhallinyarada ahaa waxa uu xaqiiqsaday labadaasi qof in ay yihiin walaalo kadibna waxa uu eegay wejiyadoodii waxa uuna dareemay in ay yihiin kuwo iskuda'ah oo aan kalweyneen xitaa hal bilba ha ahaatee wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa helay su-aashii uu raadinayey waxa uuna weydiiyey midkii waddada dhanka bidaxda taagnaa adiga iyo midka waddada dhanka midigta taagan walaalo miyaa tihiin balse midkii taagnaa waddada dhankeeda bidex ayaa ku yidri maya aniga iyo ninkaasi walaalo ma nihin balse wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa su-aal labaad weydiiyey mataano mayaad tihiin adiga iyo qofkaasi kale oo taagan waddada dhanka midig balse wiilkii dhalinyarada ahaa oo taagnaa waddada dhanka bidex ayaa uga jawaabay waxa uuna ku yidhi qofkaasi mataano in aan noqono iska daaye xitaa walaalo ma nihin wiilkii dhalinyarada ahaa waxa uu ogaaday midkaasi isaga uu su-aasha weydiiyey in uu yahay midkii beenaalaha ahaa waddada uu u tilmaamayana in aysan geynaynin kasriga xaakimka oo ay geynayso kayn aad weyn oo ay joogaan bahalada dadka cuna wiilkii dhallinyarada ahaa waddadii ayuu ka lexday oo waxa uu aaday waddadii dhankii midig si toos ah ayuuna u tegay qasrigii uu degganaa qofkii xaakimka ahaa wiilkii dhallinyarada ahaana caqligiisii ayuu ku maray waddadii oo sidaasi ayuu ku helay gurigii u degganaa qofkii xaakimka ahaa oo caqliga badnaa wiilkii dhalinyarada ahaa markii uu galay kasrigii xaakimka waxa uu arkay guri aad u qurux badan oo aada loo qurxiyey wiilkii dhalinyarada ahaa waxa uu galay kasrigii oo waxa uu arkay qofkii xigmadda badnaa oo ay dad badan la joogaan si ay ugu helaan xigmad naftoodii anfacda wiilkii dhalinyarada ahaa waxa uu u tegay qofkii xigmadda badnaa waxa uuna u sheegay xaaladda isagu uu ku sugan yahay waxa uuna ku yidhi anigu nafteedii ayaan dhibsaday mar weliba wax aan ku mashquulaa waxyaabaha hareerahaygii socda xitaa waxa aan ku mashquulaa axwaalaha dunida oo idil balse nafteedii hal daqiiqo xitaa kuma mashquuli oo mustaqbalkaygii nolosheedii shaqadeedii idilkoodii waa aan gabay oo marweliba wax aan ku mashquulaa waxyaabaha reerahaygii socda ilaa heer aan gaarayba nafteedii in aan ilaabo waxa aan noqday qofka ugu liita bulshada waxa aan doonayaa inaad ii sheegto xikmaddii aan isaga dayn lahaa waxyaabahani aan faa-iidada ugu jirin oo aan marwaliba ku mashquulayo sidii aan isaga dayn lahaa oo nafteedii ku mashquuli lahaa shaqadeedii ku mashquuli lahaa oo horumarkaygii ku mashquuli lahaa xigmaddii aan ku ogaan lahaa ayaan doonayaa inaad ii sheegto ayuu ku yihi qofkii xigmadda badnaa balse wadaadkii xigmadda badnaa ayaa ku yiri wiilkii dhallinyarada ahaa waxa aan doonayaa in aan ku xijeeyo xujadaasi haddii aad ka baxsato waa aan kuu sheegayaa xigmaddii aad iskaga dayn lahayd wax weliba oo aad ku mashquulaysay wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa ku yiri qofkii xigmadda badnaa wax waliba haddii aad ii sheegto waa aan kaaga jawaabayaa haddiiba aad ii sheegayso xikmad aan kaga badbaado waxyaabahani aan faa-iidada i lahayn -la oo aan marweliba ku mashquulayo qofkii xigmadda badnaa ayaa waxa uu u keenay wiilkii dhallinyarada ahaa qaando amase malqacad sidii aada u taqaano waxa uuna ugu shubay saliid waxa uuna ku yiri wiilihow dhallinyarada ah waxa aad qaadanaysaa qaandadani oo waxa aad ku wareegaysaa qasriga oo idil waxaadna soconaysaa saacad markii aad dhammaysato saacaddaasi waxa aan doonayaa inaad ii keento qaantadaani oo saliidda sideedii ugu jirta oo aanan hal dhibic dhulka kaga dhicin haddii aad arrinkaasii samayso waa aan kuu sheegayaa xigmadda aad kaga badbaadayso waxyaabahaasii faa'iidada ku lahayn oo mar weliba aad ku mashquulayso wiilkii dhallinyarada ahaa aad buu ugu farxay arrinkii wiilkii dhallinyarada ahaa waxa uu qaatay khaandadii saliidda ka buxday oo waxa uu noqdayba mid ku dhex wareega kasriga oo idil balse mar weliba waxa uu ilaalinayey khaandadaasi oo waxa uu diiradda saarayay khaandadaasi sidii ay hal dhibic dhulka kaga dhec lahayn oo sideedii uu ugu geyn lahaa qofkii xigmadda badnaa si xoog badan ayuu diiradda u saaray qaandadii ilaa uu gaaray saacaddii lagula ballamayey waxa uuna usoo laabtay qofkii xigmadda badnaa waxa uuna ku yiri halkii saac aada ii dirtay waa aan la soo wareegay qaandadaani saliidda ka buxda hal dhibic xitaa dhulka iggamay dhacin waxa aan doonayaa inaad ii sheegto xigmadda aan kaga badbaadayo waxyaabahaasi foosha xun balse wadaadkii xigmadda badnaa ayaa ku jiri wiilkii dhallinyarada ahaa wiil yahow dhallinyarada ah intii aada dhex wareegaysay kasriga oo aad qaantada la wareegaysay miyaad aragtay qasriga quruxdiisii waayo kasriga waxaa ku xaradhan waxyaabo qurux badan oo waxaa ku firaashan roog aad u qurux badan oo saqafkiisa waxaa ka soo laalaada waxyaabo aad u qurux badan oo u eg dahabka iyo luulka miyaad aragtay quruxda kasrigeegii wiiliyahaw dhallinyarada ah sidaasi ayuu ku yiri qofkii xigmadda badnaa balse wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa uga jawaabay waxa uuna ku yidhi anigu wax aan diiradda saarayey khaandadaasi saliidda ku jirta in aysan hal dhibic xitaa dhuulka igaga dhicin oo arrinkaasi ayaan ku dadaalayay oo aan diiradda saarayey oo khasrigaagii hal mar un xitaa ma aanan firin oo waxa aan eegayey oo diiradda saarayay khaandadaasi saliidda ka buxda in aysan dhuulka igaga daadan balse wadaadkii xigmadda badnaa ayaa ku yihi wiilkii dhallinyarada ahaa wiilihow dhallinyarada ah fursad labaad ayaan ku siinayaa oo waxa aad samaynaysaa isla qaandadaani ayaad qaadanaysaa oo qasriga ayaad ku dhex wareegaysaa waxaa la doonayaa sidii oo kale in aysan hal dhibic xitaa huulka ay kaaga dhicin waa xujadii ugu dambaysay haddii aad ku guulaysato waa aan kuu sheegayaa xigmadda naftaadii aad kaga badbaadin lahayd wax weliba aada ku mashquulayso oo adigu aanan ku qusayn sidaas buu ku yidhi qofkii xigmadda badnaa wiilkii dhallinyarada ahaa mar labaad ayuu qaaday qaandadii saliidda ka boxday isaga oo ilaalinaya hal dhibic oo saliid ah xitaa in aysan dhulka kagaga dhicin sidaas buu ku dadaalayay oo sidii hore oo ugu dadaalayay ayuu doonayay inuu ugu dadaalo qaadadaasi oo uu iska ilaaliyo saliiddaasi inay ka daadato wiilkii dhallinyarada ahaa markii uu bilaabay qasriga inuu ku dhex wareego waxa uu soo xasuustay <muchas> hadalkii <muchas> qofkii xigmadda badnaa oo ahaa <muchas> wiil yahowma aragtay quruxda qasrigeygii waxyaabaha qasrigeygii lagu xaradhay miyaad aragtay oo roogaga quruxda badan ee qasrigeygii fidsan miyaad aragtay hadalkii ayuu soo xasuustay wiilkii dhallinyarada ahaa oo waxa uu isku dayayy isaga oo qaandada ilaalinaya ayuu haddana dhowrayay mar weliba waxa uu egayay hareerihiisii oo waxa uu doonayey in uu arko quruxda qasriga loogu sheegayey wiilkii dhallinyarada ahaa intuu marba hareerihiisii eegayey oo fiirinayey sida loo qurxiyay qasrigaasi kqaandadii saliidda ku jirtay idilkeedii waa ay ka daadatay wiilkii dhallinyarada ahaa arrinkaasi aad buu uga naxay oo waxau uu ogaaday xujadii loo diray in uu ka jawaabi waayey uusan helaynin xigmaddii naftiisii uu ku horumarin lahaa balse xujadii loo dirayba waa uu ka bix waayey waxa uuna ku soo laabtay qofkii xigmadda badnaa waxa uuna u keenay qaandadii faaruqeeda waxa uuna ku yiri intii qhasriga quruxdiisii uu ku mashquulayay in ay ka daadatay saliiddii ku jirtay qaandada balse wadaadkii xigmadda badnaa ayaa ku yiri wiilkii dhallinyarada ahaa wiilihow dhallinyarada ah xigmaddii aan kuu sheegi lahaa waatan maanta kadibna waa aada baratay wixii nafsadaadii aada diiradda ku saari lahayd oo aada ku hoggaamin lahayd oo mustaqbalkaadii ku dhisan lahayd waa aada ogaatay balse wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa ku yiri qofkii xaakimka ahaa oo sidee ayaan ku ogaaday balse qofkii xigmadda badnaa ayaa ku yiri wiilkii dhallinyarada ahaa wiil yahow dhallinyarada ah markii koowaad waxa aan kuu dhiibay qaando ay ka buxdo saliid waxaana kugu amray saliiddaasii hal dhibic xitaa in aysan kaa daadan oo aysan dhulka kaaga dhicin oo sideedii aad ku soo celiso markii koowaad waxa aad diiradda saartay qaandada iyadoo kaamil ah oo aysan waxba ka daadan sidii aad iigu keeni lahayd si xoog badan ayaa diiradda u saartay oo waxa aad ii keentay qaandadii oo ka buxda saliidda oo weliba hal dhibic xitaa dhulka kaaga soo dhicin waayo markii koowaad waxa aad diiradda saartay waxay naftaadii aada ku horumarin lahayd waayo qaandadaasi saliidda ka buxda ayaa diiradda saartay oo wax kale oo hareerahaadii ah kuma aadan mashquulin oo si toos ah ayaad iigu keentay qaadadii oo kaamil ah balse markii labaad waxa aad ku mashquushay khasriga quruxdiisa oo mar weliba hareerahaadii ayaad egaysay ilaa ugu dambayntii qaandadii saliidda ka buxday ay kaaga daadato waxa uu ku yiri wiil yihow dhallinyarada ah waxa aan rajaynayaa in aada fahmtay xigmaddeydii balse wiilkii dhallinyarada ahaa waxa uu ku yidri in yar baan ka fahmay oo si wanaagsan ii fahamsiiyey balse odaygii xigmadda badnaa ayaa u sheegay wiilihow dhallinyarada ah waxaa la doonayaa markii koowaad ee aan kqhaadada saliidda kaaga buxiyey sidii aada samaysay oo aada kqhaantada diiradda u saartay ayaa la doonayaa nafsadaadii horumarkaadii iyo noloshaadii in aad diiradda u saarto oo aadan ku mashquulin hareerahaadii sidii markii labaad aad ugu mashquushay hareerahaadii ugu dambayntiina saliiddii khaantada ka buxday ay kaaga daadatay wiilihuw dhallinyarada ah mar weliba waxaa la doonayaa sidii markii koowaad aada qaandada diiradda u saartay oo aad iigu keentay iyada oo saliiddeedii ka buxda ayaa la doonayaa inaad diiradda u saarto nafsadaadii mustaqbalkaadii horumarkaadii iyo wax weliba adiga danku ah waxaa la doonayaa markii labaad aan qaadada kuu dhiibay wixii aad samaysay oo mar weliba hareerahaadii aada eegaysay si aad u ogaato quruxda qasriga iyo waxyaabaha ku xaradhan sidaasii awgeedii qaandadii aan saliidda kaaga buuxiyey waa ay kaa daadatay oo wax aada ku mashquushay waxyaabaha hareerahaagii ahaa wiilihow dhallinyarada ah haddii aad samayso markii koowaad sidii qaandada diiradda aad u saartay naftaadii aad u saarto horumarkaadii aad u saarto shaqadaadii iyo wax welibadan ku ah aada diiradda u saarto waxaa hubaal ah in aad liibaanayso oo aada guulaysanayso noloshana ka gaarayso heer sare nafsadaadiina ay kuu xasilayso wiilkii dhalinyarada ahaa ayaa xigmaddii loo sheegayay si wanaagsan ugu qanacay aada ayuuna ugu farxay waxa uuna ogaaday nafsaddiisii haddii uu diiradda saaro in uusan ka gaaraynba in uu marweliba ku mashquulo waxyaabaha hareerihiisii ka socda wiilkii dhalinyarada ahaana xigmad aad u weyn ayuu meesha ka qaatay waayo qaandadii markii koowaad diiradda ayuu saaray oo hal dhibic oo saliid ah ama aysan daadan waayo markii labaad qhaantada diiradda ma uusan saarin oo waxa uu diiradda saaray waxyaabaha hareerihiisii ka jiray oo waxa uu eegayey mar weliba hareerihiisii si uu u arko quruxda qasriga iyo waxyaabaha lagu xaradhay wiilkii dhallinyarada ahaa arinkii aad buu u fahmayy oo naftiisii ayuu ku dabaqay maalinkaasi wixii ka dambeeyeyna mar waliba waxa uu ku mashquuli jiray waxyaabo naftiisii faa-iido u ah mar weliba waxa uu diiradda saari jiray wax nafsaddiisa anfacaysa oo mustaqbalkiisii u hagaajinaya wiilkii dhallinyarada ahaana maalinkii xigmadaasi loo sheegayay ayaa ugu dambeyday inuu ku mashquulo waxyaabo isagu aan qusayn sheekaduna waxaa laga baran karaa waxaa habboon mar weliba inaad diiradda saarto wax adigu ku anfacaya adduun iyo aakhiroba shaqadaadii haddii aad diiradda saarto waxa uu kuga anfacayaa dunida camalkaadii wanaagsan iyo cibaadaadkaadii haddii aad diiradda saarto waxay kuga canfacaysaa adduun iyo aakhiroba mar weliba waxaa haboon in aan diiradda saarno wax inaguna anfacaya adduun iyo aakhiroba sheekadii yarayd oo xigmadda badnayd intaha inoo joogto walaalaha ku xireyn janalka abdixakiim burue videogan haddaad ka hesheen waxaan idinka codsanaynaa janalka inaad nooley garaysaan aada sheer garaysaan سبسكرامنا الضحضان مهتنين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته